waxaa magaalada jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida habeenkii xalay ah lagu daafray bug la magac baxay maaraynta iyo ka faa'iideysiga waqtiga uu qoray Cabdixakiin Maxamuud Samadoon oo ah qoraa daayar. munaasabadda daafurka buuggani la magac baxay maaraynta iyo ka faa'iideysiga waqtiga ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Xasan Faarax Cali iyo ururka dhallinyarada ee Seymo iyo weliba marti sharaf kale. ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo dhiirigelin iyo boorin ah kasoo jeediyey wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Xasan Faarax Cali oo aad ugu dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhallinyarnimadu, sidoo kalena sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaruhuba ay ahmiyad iyo taageero ballaadhan siinayaan dhallinyarada halabuurka leh. dhallinyaradu waxay nagaga baahanahay waxa weeye waddankan iyo deegaankan iyo dadka Soomaaliyeed waxay na sugaysa walaal walaalnimada, waa innaga cidda la doonayo inay wax ka bedesho, waa innaga inaan xumaan iska qabanno waxa la doonayo, waa innaga cidda la doonayo maanta haddii ay dhibaato dhacdo waxa ku xumaanaya dhibaato gaaraysa, waa innaga oo u baahan inaynu iska hagaajino oo qarso codkeena aanu hagaajino. Innaga laynaga baahan yahay hadalka la odhanayaana ma aha inay xasil yahay sanad iyo deli ka ah. sidoo kalena waxaa halkaasi wax laga weydiiyey qoraaga buugga Cabdixakiin Samadoon su'aalo la xidhiidha buuggani, waxa uuna ku jawaabay sidan: marka qofka bini'aadamku wuu kufaa, inuu kufacee maaha, laakiin macnaha meesha aad ku kuftay ama aad ku guuldaraysatay inaad ka kaxweydo baa suqanimo ku ah. Waxaa jira waa Soomaalidu aad gelaysa fariya weersana dhammaantoodada garanaysay baa filay. waxaa jirta maasuu tiiyey oo ay ku jirtay weedhahay shil weeye inaad kuftaayay inaad sambarudha boodkaasay ku dhiweyda baa. Qofka bini'aadamku wuu kufaa, wuu guuldaraystaa, markaa dhibaatada ugu weyn waxay tahay buuggani maaraynta iyo ka faa'iideysiga waqtiga ayaa noqonaya buuggii koowaad ee noociisa uu qoraqoraa daayar u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida. Socda Baasaali, Star TV, Jigjiga.